meesha ku dhashay iyo da'diisii iyo waqtigii uu dhashay iyo tartiib inaan sheego. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin, alxamdulillaahi xamdan kasiiran. Sayidka horta aniga markii iigu horreysay haddaan ka hadlo, anigu waxaan ka mid ahay Sayid Sharif Cabdiwaaxid dadkii la kulmay oo talaamiddiisa ka mid ah. Afkiisa wuxuu iga yiri, waxaan anigu ku dhashay meel la yidhaahdo Sabca Sharaaf. Sabca Sharaaf waxay ku taallaa Kismaayo meel u dhow webiga, meesha badda uga dara waa Yoontoy baa la yidhaahdaa, agteeday ku taallaa Sabca Sharaaf baa la yidhaahdaa. Meeshaas toddoba weli oo Sharaaf fadhin jirtay oo ku wardin jirtay. Toddobada weli waxaa ka mid ahaa Shariifka aabihii baa ka mid ahaa, oo Sharif Axmed Almashuuri Bil Janaaya la yidhaahdo. Sharif Cabdiwaaxid aabihiis Axmed Almashuuri Bil Janaaya baa la yidhaahdaa. Waliyullaahi saaxibul asraari awal lama aqoon Sharif Axmed Almashuuri. Sheekh Weys baa sheegay, markuu sheegay wuxuu yidhi amaan dilaa, yaa waa ay sheegay ay ka shifaya daraawish baaba dili doontay daraawishi hadishe. Sheekh Weys hadda daraawishtii baa dishay. Marka Shariifka aabihiis ka mid ah Sabca Sharaafta, toddobada Sharaaf oo meesha joogta, Shariifka aabihiis oo Axmed Almashuuri Bil Janaaya ah, waliyullaahi saaxibul asraari ah ka mid aha Sabca Sharaaftii baan ku dhashay. Sharif Cabdiwaaxid baa la yidhaahdaa. Wuxuu dhashay Shariifku, waqtiga uu dhashay Shariifku waa 1845, 900 maaha milaadiga marka la xisaabsho. Afkiisa wuxuu iga yiri Sheekh Weys 5 sano uga weynaa aniga. Shariifku halkaas ku dhashay 1845 ku dhashay milaadiga. Wuxuu noolaa 149 sano noolaa Shariifku. Wuxuu hadda mootan yahay oo wafaadkiisa ah, wuxuu wafaaday 1994 oo Shariifku wafaaday. Shariifku markuu wafaaday raximahullaahu tacaala waxaa laga joogaa 28 sano 94 waqtigiisu intaas waa. Shariifka waxaa u sheega Sheekh Cabdiraxmaan Zeelic oo sheekha ah. Shariifku Itoobiya joogi jiray, Sharif Cabdiwaaxid haddaan xusayna. Waxaa u sheegaa Sheekh Cabdiraxmaan Zeelic, khaliifkii ugu horreeyay Sheekh Cabdiraxmaan Zeelic waa. Sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Zeelic afkiisu Shariifku iga yiri, wuxuu yiri afartan macalin oo iga tagi weyday, iska taga haddaan idin diiday iigu ducee. Waan duceeyey, markaasaan iru yiri sheekhaygi wax hadde anigu ducadii waa dhiibay, yaa hadde aduguna laba dheh baan ku iru taa tiri Allah aqbala buu yiri. Intaad ku ducaysay Allah aqbala. Afartii macalin afar walaay dhaleen, wala socotaan baan umalaynay. Afartii macalin afar walaay dhaleen oo Sheekh Cabdullaahi Qudubi ka mid yahay, oo Sheekh Yuusuf Baxar ka mid yahay, oo Sheekh Maxamuud Macalin Cumar ka mid yahay, oo Sheekh Cabdisalaam ka mid yahay. Marka alxamdulillaahi rabbil caalamiin, Shariifka ninkaas weyn oo ma arkaysaa mukaramkaabu ahaa. Marka horta Shariifka waxaa inii sheegay sheekhiisii, dhalashadiisii, intuu noolaa, intuu wafaadka yahay, intaas waa idin sheegay. Awlaaddiisu markaa tirada ka badatay, qaar baa 105 sano gaaray, qaar baa ma arkaysaa hay'adda asaga keligiis 6-7 laga soo tirsanayay Shariifka isagoo nool. Waxaa kaaga sii daran markuu dhimanayay ilmihiisa waxa u yaraa 6 sano jir, 6 sano mid jira u yaraa 94 markuu dhimanayay. Soo 149 sano jir Shariifkaas mukaramka fadligiisa Allah na siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta soo xaadirtay siyaadadiisa nuur iyo anwaar iyo khayr Allah ka siiyo. Wuxuu ku aasan yahay Shariifku bertan weyn oo xaaji Yuusuf ku dhegan ku aasan yahay bertan weyn, ma aragteen oo biyo farfaristaan agteeda oo talaalada waaweyn la iyo geedaha aqoonaha uu ku dhex aasan yahay Shariifku markaas ku aasan yahay. Insha Allahu Ta'ala.